agaasimaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee niisa mudane mahad maxamed salaad iyo agaasimaha sirdoonka iyo nabad sugidda ee qaranka etoobiya ayaa maanta heshiis ku kala saxeexday magaalada adis ababa ee dalka etoobiya. labada dhinac ayaa ku heshiiyey in labada sirdoon ee soomaaliya iyo etoobiya ay yeeshaan wada shaqayn ku qotonto isdhaafsiga xogaha muhiimka ah iyo xoojinta dagaalka wadajirka ah ee lagu hayo kooxaha argagixisada. agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka mudane mahad maxamed salaad ayaa tilmaamay in heshiiskani uu yahay mid macno u leh labada dal ee deriska ah iyo sidoo kale ammaanka bariga afrika. labada sirdoon ee soomaaliya iyo etoobiya oo dareensan muhiimadda ay labada waddan u leedahay ciribtirka kooxaha argagixisada ah ayaa muujinaya sida ay uga go'an tahay inay horseed u noqdaan in argagixisada la sifeeyo geeska afrika. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya mudane abiy axmed ayaa hore kulan ugu yeesheen magaalada adis ababa, isku raacay xoojinta iskaashiga dhinacyada ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada ee geeska afrika. khalaseed bulsha t v hargeysa. $10 baad ku shuban kartaa, $5 ku shuban kartaa, $15 ku shuban kartaa, $20 ku shuban kartaa. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum. Waxaan jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed. Ha u ogolaanay internet daciifa waqtigiina fiican idin kaga ciyaaro. dalba internetka fiberka oo ah mid xawaaro badan, isku halaynle, madadaalo badan. garaac 818 si aad noogu xidhnaato.